وحان وأرضيا وأرضيا دكسي ذا وآذا إن أقن كرر صلود الكيجا أنفعي إن أقن كرر صلود الكيجا أنفعي ذا الكيلاي. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate and most merciful. Rule ka afraad ama sharci ka afraad ee marka jamaac la sameeyo ka jamaac la sameeyo wuxuu oranayaa isaguna haduu marka magaceena ku dhamaado consonant plus o marka waxa ay vowel plus o haduu imkana ku dhamaado ka waran consonant plus o haduu ku dhamaado marka waxa ay maxuu ahaay een waxa ay ku dhamaado vowel plus o way imka haduu ku dhamaado ka waran een maxuu ahaay consonant plus o isaguna waxa la sameeyaa English alphabet kan soo qaybinay labada qaybood waxaan soo qaybinay consonant waxaan soo qaybinay maxay consonant iyo vowel iyo maxay iyo vowel haddii aad imika consonant ka ku dhamaado noun kan consonant ka ku dhamaado balas o oo ay ka dambeeyso consonant kuma ka hawe waa xarfi b c d f g h kuwaas la mid ah hadii kuwa ku dhamaado balas o na ay ku lamaan tahay we are es es baan ku dareyna to make the singular noun into plural saanu magaceena mufradka aynu ugu bedelno marka mid jamaac aynu ugu bedelno oo tusaale waxaan soo qaadano hadaynu haysanay ka waran aan xayay haduu magaceena ku dhamaado consonant plus o waxaan ku dareyna es baan ku dareyna hadaynu haysanay ka waran imika tusaale ahaan mango hadaynu haysanay mango noun ka hadaynu haysanay maxay mango hadaan haystay mango wuxuu ku dhamaado noun kani consonant letter plus vowel o plus o wuxuu ku dhamaaday consonant oo g ya plus o markaan doonayo kan inaan ka dhigo plural form wuxuu baa ku darayaa unis oo waxa ay noqonaysaa maxay mangoes hadaan haystay solaan tomato hadaan haystay noonkan wuxuu ku dhamaaday consonant letter t plus o iyo o ku dhamaaday waxaan leeyahay waxaan ku darayaa es oo waxa ay noqonaysaa maxay tomatoes ayay noqonaysaa markaa tomatoes saasay noqonaysaa marka ruulka faraasiga wuxuu oranayaa haddii noonkeenu ku dhamaado consonant letter plus o xaraf shibana iyo o haduu ku dhamaado es baan ku dareynaa singular noonka si aan u sameyno maxay si aan u sameyno plural formka si aan u sameyno kaasina waa ruulka faraad weeyaan rule 5 ka hadaynu imaano wuxuu isaguna oranayaa vowel plus y markuu haduu ku dhamaado magaceenu vowel plus y haddii y iyo vowel israacaan iyadana maxay si aan u sameyno plural noonka si aan u sameyno oo waxaa loo jeedaa tusaale ahaan haddii singular noun keenu ama magaceena mufradka keliga ahi hadduu ku dhamaado vowel plus noun vowel plus o waxaanu ku daraynaa s baynu ku daraynaa haddii ku dhamaado magaceenu maxay vowel oo noqonaya shantii xaraf markaa vowelka hadduu ku dhamaado e ama uu ku dhamaado e ama uu ku dhamaado i ama uu ku dhamaado o ama uu ku dhamaado u hadduu shantaa xaraf mid ka mida ku dhamaado plus y plus y haduu shantaa xaraf mid ka mida ku dhamaado plus y wayna ay ka dambeysa markaa waxaanu ku daraynaa s baynu ku daraynaa ama single s keliyata ayaanu ku daraynaa singular noonka example aynu soo qaadano tusaale ahaan haddaynu haysano noonka key ee singularka oo aynu doonno inaynu sameyno mufradkiisa ama saanu sameyno jamiiciisa key wuxuu ku dhamaaday vowelka e oo e waa vowel iyo xarafka y ayuu ku dhamaaday wuxuu ku dhamaaday vowel plus y oo sharcigeena shahaad wuxuu odhanaya hadduu vowel plus waxaan leeyahy vowel plus y haduu ku dhamaado vowel plus y haduu ku dhamaado markaa maxuu ahaaya noonkeenu waxaanu ku daraynaa iyadana maxay s baynu ku daraynaa oo key haddiinu haysanay waxaynu noqonaysaa keys sababtu waxa weeyaan maynu idhi magaceena baa ku dhamaaday vowel plus y vowelka e iyo y ayuu ku dhamaaday saa daraaddeed s keliyata ayaynu maxay ayaynu ku darnaa singular noonka haddaynu haysano tusaale ahaan sidan oo kale haddaynu haysano monkey singular noonka monkey haddaynu haysano waxaynu ka dhigaynaa monkeys markaan doonno inu jamaac ka dhigno waxaynu noqonaysaa monkeys oo s keliyaynu ku darinaa sababtuna waxa weya wuxuu ku dhamaaday vowelka e iyo y buu ku dhamaaday mar walba shardimaha inuu e ku dhamaado ee hadduu vowel iskan kale ku dhamaado yna ay ka dambayso s baa lagu daraya markaa singular noonka si loo sameeyo markaa maxay si aan u sameyno plural noonka si aan u sameyno ruulka ugu dambeeya ruulka ina dhexaad rule 6 wuxuuna odhanayaa singular nowniska qaarkood waxaa lagu daraa v e s baa lagu daraa singularka qaarkood nowniska qaarkood mufradka waxaa lagu daraa v e s baa lagu daraa tusaale ahaan waxaan ihi ruulka dhexaad wuxuu odhanayaa ku dar v e s magaca singular nownka
magacyada hadba singular oo ka f e s ta lagu daray waxa weeyaan waa magacyada ku dhamaada f ku dhamaada ama e f ku dhamaada haddii magacyada ku dhamaada f ama e f haddii ku dhamaado oo ni doonay in plural ka dhigno ama in jumca ka dhigno f ta iyo ama e ama e f ta waxa loo bedelaa v ba loo bedelaa kadibna waxa lagu daraa e s oo tusaalahaan haddii haysanay mid ka noonka ama xay wife haddii haysano oo ni doonay in plural ka dhigno ama in jumca ka dhigno wife wuxuu ku dhamaaday f iyo iyo e wuxuu ku dhamaaday f ta waxaan u bedelnaa v oo waxaan qorna samaxay v deen waxaan ku daraynaa es wifes hadaan haysano tusaale ahaan hadaan haysano maxay hadaan haysano wolf hadaan haysano magacan wolf hadaan haysano wuxuu ku dhamaaday maxay wuxuu ku dhamaaday f buu ku dhamaaday magacaas deen doonayna marka jabax ka dhigna f ta waxaan u bedelnaa baan idhi v baan u bedelnaa oo waxaan es noo ku daraynaa waxaan qorna wolfes wolfes rulegaas waxa sheegaya hadduu noonkeenu ku dhamaado f ama uu ku dhamaado maxay ef f ta ama ef ta waxa loo bedelaa v kadibna waxaa lagu daraa maxay es baa lagu daraa marka la doonay markaa in jimac laga dhigo lixdaa rule ama lixdaa sharci ayaa la raacaa marka la doonay in noonka laga dhigo jamac marka laga dhigo haddaba marka intaan aynaan ka gudbin ruulka lixaad ugu dambeeya odhanaya f ta v u bedel waxaa jira xaraf waxaa jira magacyo laga soo reebo loo yaqaano exceptions oo iyagoo aan inoo aqbalinayn ruulkan baa jira kuwa waxaa ka mid a haddii tusaale ahaan aynu aragno nooniskan haddaynu qaarkood aragno haddaynu tusaale ahaan aragno ruuf haddaynu aragno ruuf ama aynu aragno maxay ama aynu aragno biliif ama aynu aragno biliif ama aynu aragno bruuf kuwa iyaga waxaa loo yaqaanaa exceptions xeerka maa aqbalayaan f ta v looma bedelo es na laguma daro waxaa lagu daraa single s iyaga waxaa dhada markaa exceptions ama waa laga soo reebaa oo sharciga lexaad macnaha ma dabaqaan ama ma raacaan ama ruulsigiska ma raacaan exceptions baa loo yaqaanaa xaggaa intaynan dhaafin yagina waxaa jira sidoo kale waxaa jira magacyada qaarkood aan iyagu sharciba aan qaadan somnownis baa jira iyagu sharciyadan lixdaa sharci aan soo aragnay midna aan raacin midna aan lagu dabaqin oo marka iyaga waxaa dhadaa irregular nownis baa dhadaa irregular nonis irregular nonis macnaheedu waxa weye wax kale maaya waa magacyada aan sharciga lahayn sharci la raaco loogu soo hagaago aan lahayn kuwa maxaa xala waxaa xala in la qaybo you have to keep in mind them waa inaad qaybta ama you have to memorize waa inaad qaybta waxaa ka mid a tusaal ahaan haddaynu haysano nownka man waxaa isku bedelaysaa jimaceedu mean oo halka eedan baa e laga dhigaya haddaynu haysano nownka child waxay noqonaysaa bululeelkeedu children ma jiro xeer odhanaya waxaa ku dar ma jirto laakiin iyagu waxa weeyaan waa magaca dhammaanti uu isbedelaya haduu doono ama xaraf ka mida isbedelaya ama kelmadaho dhan baa isbedelaya marka you have to keep in them kuwa waxaa loo yaqaanaa irregular nonis baa loo yaqaana oo magacyada aan sharciga lahayn dadalkii la imide allahayoo ii gargaar ilaahayoo ii gargaar dadalkii la imide allahayoo ii gargaar ilaahayoo ii gargaar